cabdifataax saciid xaashi waa aabaha dhalay shan caruur oo xanuunsan dhakhaatiir kala duwan oo la geeyey oo dalka gudihiisa ah waxay sheegeen inaan waddanka gudihiisa waxba looga qaban karin waxayna tilmaameen in dhakhaatiir dibadda ah in la geeyey u baahan yihiin caruurtaasi si xaaladooda caafimaad loola tacaalo cabdifataax ayaa ummadda islaamka gaar ahaan walaalaha soomaaliyeed ka codsaday garab istaaga iyo in lagala qayb qaato sidii ubadkiisa dhakhtar dibadda ah loola geyn lahaa TV-ga SBC oo saaka ugu soo booqday xaafadda caruurtan aad u jeedaan oo xanuunsanayd ayaamahan sida u dhasheen adigu iyo ilaa adigu muddo xanuunsanaa xanuunkaasna aan dee dalka gudihiisa aan waxba qaban waayo meelo badan aan geeyey sida hadda xamar hadii kuud mahayo inta hadda Puntland dhexdeeda ah hadii kuud mahayo aan geynay oo xanuunkoodii uu noqday xanuun waddanka wax looga qaban waayey walaal iyo caruurtan wax badan baan la wareegay oo isbitaallo badan geeyey dhakhaatiirtii oo dhan waxay isku raaceen intaan hadda wadda marinay inaan dalka wax looga qaban karin oo banaanka iyo mid meelaha loo dhiga maahane waxaa markaa saakito daruufta igu kaliftay inaan idaacadda aan u bandhigo iyo dadka islaamka muxsiniinta caruurtan hadii la yiraa hadda dhakhtar dibad ah loo qaado awooddooda way badanaysaa qarashkooda waa badanayaa anna dee banaan macnaha nin iska bixin kara maahi oo hadda banaan qarash hadda ay isaga bixiyaan u haya marka inta walaalaha oo muslimiinta ah oo macnaha wax sadaqaysanaysa hawsha inay iga saacidaan caruurtaasi macnaha loogu dhigi lahaa meel dhakhtar leh oo banaanka ah baanu insha allah ka codsanayaa caruurtaana madaxay ka xanuunsan yihiin oo meeshaan ciyaarka nushnushleyda baa eer soo gelaya eerkii naftu way soo raacaysaa say kor ugu soo socoto ama halkan bay wax ka samaynaysaa dhemish oo xiid madaxa iyo lafaha dhex mara baa wuxuu sameynayaa in uu sameeyo dhacaan oo meelaha ku shubo qaar nabar baa qabanaya 24 saac haya qabanaya oo 24 saac buu nabar ku dhaganaanayaa adigu waxaa weeye caruurtii waxay noqotay in meel loo qaado banaanka ah sheekh cawl xirsi faarax ayaa ummadda islaamka gaar ahaan walaalaha soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo aabahaasi waxaan la joognaa aabahan cabdifataax saciid xaashi lix caruur oo u dhalay ayaa waxa weye halkan jooga oo u baahan dhakhtar dibadda ah lixdaas caruurta madaxa waa abu arin waxa weye un abuuritaankiisa ah oo maskaxdii baa waxa weye madaxooda waa aad arki doontaan sida uu yahay kadib dhakhaatiirta markii loo geeyay waxay dhaheen caruurtan waxa weye khatar bay ku sugan yihiin inay dhabeelaan ama muxuu ahaa ama waashaan ama saas haddii aan wax laga qabanin dalkan wax looga qaban karo dibadda in loo qaado bay u baahan yihiin waa lix qof hadda maanta halkii hal qof oo qofkii qaadayaba waxa weye waxaad ogtihiin kharashka iyo culayska iyo dhibaatada uu in badan dareemo laakiin qofkii lix qof qaadaya oo lix qof laga rabo waa hawl aad iyo aad u adag ninkuna awal in iska xamaaliyo wuxuu ahaa xaas ah oo maxaa iraadaan waxba haynin waxaan marka ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay usoo gargaaraan walaalkaas iyo reerkaas dhan oo waxa weeye hawshaas haysato ilaahay subxaana watacaala ha idin kaalmeeye nabigu wuxuu leyay sallallahu alayhi wasallam wallahu fi cawni alcabdi maa kana alcabdu fi cawni akhiihi ilaahay subxaana watacaala waa kan addoonka u kaalmeeya addoonku intuu walaalkii u kaalmeynayo qoyskan soomaaliyeed ayaa shan caruur ah waxay uga xanuunsanayaan degmada buurtiinle mana awoodaan lacag ay ku geeyaan dhakhaatiir dalka dibaddiisa ah walaale soo caawi sida alla uuni caawiyo ilmahaasi Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtiinle